wanaagsan daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga barnaamijka bandhigga talaado kasta waxaynu ku faaqidnaa caalamka iyo adduunyada waxa ka soconaya waxaynu inta badan xoogga saari doonaa oo maanta aynu ka hadli doonaa Donald Trump doorashadiisa kadib Donald Trump saameynta uu ku yeeshay midowga saaxiibba ahaayeen midowga yurub oo shalay ta wasiiradooda gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda kulan ay ku yeeseen Brussels ka hadlayay iyadoo Mareykanku aanu la socon inay samaysan karaan ciidan waardiyeeya iyagoo iminka quus ka taagan sadda ay ka baqayaan in Mareykanka uu ku hoggaamiyo Donald Trump Donald Trump iyo Ingiriiska maxaa kala haysta waa tii baarlamaanka Ingiriiska goor sii horeysay ay dood kulul ka yeesheen intii aanu madaxweynaha noqonin Trump iyagoo ka doodayay in aan loo ogolaan waddanka Britain gaar ahaan magaalada London inaanu imanin Donald Trump oo baarlamaanka Ingiriisku dood kulul ay halka ay ka sameeyeen haddaba siyaasadda waddankan Britain iyo Donald Trump sidee bay noqon doontaa Donald Trump iyo dowladihii Mareykanka saaxiibka la ahaa ee bariga dhexe oo ay ugu horeeyeen kuwa khaliijka sidee bay xaaladoodu noqon doontaa iyana barnaamijka ayaanu gabi ahaan ku faahfaahin doonaa waxaanu sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa muddo bil ku dhow ayaa waxaa socda dagaalka ka soconaya magaalada Mosul ee ku taalla waqooyiga waddanka Ciraaq magaaladaas waxaa ku dagaalamaya ciidamada Ciraaq oo ay dusha sare ka ilaalinayaan ciidamada Mareykanka uu hor kacayo ee la dagaalanka kooxda isku magacaawday dowladda Islaamiga waxaana dagaalkaasi in muddo ah soo tabinayay wariyeyaasha la socda ciidanka Ciraaq ee weerarka ku ah magaalada Mosul markii ugu horeysay cajalad videoba oo 25 daqiiqo soconaysa waxaa soo dhigay oo laga soo daayay telefishinka Afcarbeedka ku hadlay Al Jazeera oo ay sameysay kooxda Daacish ama kooxda dowladda Islaamiga iyadoo ku soo bandhigtay khasaaraha ay u geysatay muddadii bisha ahayd ciidanka Ciraaq ee weerarka ku ah magaalada Mosul videogaas oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa waxaanu sidoo kale barnaamijka ku soo gabagabayn doonaa xaaladda ka bixidda midowga Yurub ee waddankan Britain halkee bay maraysaa iyadoo la leeyahay iminka war saxaafadeed ayaa ka soo baxay golaha wasiirada waddankan Britain oo arrimaha looga hadlayo oo saxaafadda loo qaybiyey arrimahaas ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa arrimaha caalamka barnaamijka inta badan waxaa igala qayb qaata injineer Axmed Warsame Abtidoon oo jooga magaalada Sheffield ee waddankan Britain ahna aqoonyahan Soomaaliyeed oo isagu wax ka qora arrimaha caalamka waa mar kale daawadayaal iyo barnaamijka bandhigga waa tahay aynu ku bilowno marka hore Donald Trump markii la doortay kadib xaaladda waddanka Mareykanku waa sidee dibadbaxyo waaweyn ayaa meel walba ka dhacayay iyadoo dadka mudaharaadka sameynaya ay ku baaqayeen in Trump aanu ahayn madaxweynahooda ama madaxweynahooda iyaga marka ay doorteen haddaba xaaladda waddanka Mareykanka waa sidee doorashadii Trump kadib waxaa ka wareysanaynaa injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ah aqoonyahan isagu arrimaha caalamka aada ula socda waxna ka qora injineer Abtidoon may maqleysaa waa tahay sidaan ognahay Trump markiiba waxbuu sameeyey ama maalmihii lasoo dhaafay magacaabis buu sameeyey xilal buu magacaabay kuwo kalena iminka ayuu ku howlan yahay iyadoo 20 January ay tahay marka loo ballansan yahay in uu la wareego xafiiska madaxweynaha Mareykanka marka hadda si guud marka aad u eegto warbaahinta Mareykanka waxyaabaha Trump ka soo baxay wareysiyadii ugu horeeyay ayuu bixiyey TV isagoo ka hadlay iyo journal intaba marka adoo noo soo koobaya Mareykanka xaaladiisu waa sidee saacadan bismillaahi raxmaani raxiim ugu horeyn baartanadar oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba waana idin mahadcelinayaa marka labaad haddaan u soo noqdo su'aashaada waddanka Mareykanka duufaan isbedel ayaa dul saaran waxa weeye siyaasadduna waa qasan tahay runtii saad adigu u carabaabtada mudaharaadyo aan kala joogsi lahayn maalintii la doortay Trump ilaa maantay ayaa weli socda
arrimahaas waxa loo sababaynaya ugu weyn waxay tahay ayadoo la filaneynin in Donald Trump la dooran doono taasoo ay ahayd sababteeda lagu qadsifeeyay hadda inay tahay saxaafadda oo ka gaabisay aan runka sheegin qaabka ay doorashadu socdeen Trumpna waa sheegay berigii hore markii la lahaa Hillary ba halka ku horeysa been bay sheegayaa buu run mayse sheegin marka arrintaasu way beenooday Donald Trump waa madaxweynaha maantay la doortay dagaalo waxaa socda gacan ka hadal aad u fara badan ayaa isteediyada intooda badanba ka socda waxa dagaalamaya waxa weeye dadkii Donald Trump doortay oo u badan dadka cadaanka ah iyo dadkii Hillary doortay oo u badan mataqaana dadka muslimiinta gabar hadda muslimadaha maalood waa aad baa loo weeraro dharkii baaba laga siibaa la leeyahay magaalada Louisiana marka dhibaatadu way socotaa inkastoo Donald Trump waraysi wuxuu bixiyey 6 daqiiqo oo idaacadda CBS uu siiyey wuu ka hadlay arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay buu yiri aad baan saar u ahay buu yiri in mataqaana dagaalo iyo arrin gacan ka hadal ay meesha ay ka dhacdo waraysi dheer buu bixiyey Donald Trump waxaa laga wareystay qaabka uu wax u wadi doono hadalkiisu uma kululayn sidii hore looga bartay haddaan mid iyo laba iyo saddex ka soo qaado horta derbiga waa dhisayaa buu yiri waana sababaha ugu waaweyn lagu doortay waxay ahayd koow inuu derbi dhiso waddanka mexico derbi ka dhiso derbigii wuxuu yidhi ma wada dhisayo qaarna waxaa ka dhigayaa mataqaanaa vans baan ka dhigayaa qaarna waxaa ka dhigayaa yidhi sibig qaarna silig baan ka dhigayaa wuu sheegay wuxuu yidhi dad doorashada wuxuu kusoo galay Trump inuu 10 milyan oo bilaa sharci wadanka ku joogto wadanka ka saarayo arrintaas dib u gurasho ka sameeyay wuxuu yidhi 2-3 milyan ayaa wadanka ka saaraya kuwaasoo ah tuugada nimanka daragada ka beecmushtara nimanka mataqaana dembiyada falal dembiyadyada faraha badan ka galay wadanka muuse sheegay sidoo lagu soo qaban doono laakiin dee 2 milyan iyo 3 milyan wax yar maaha waxyaabihii uu Donald ballan qaaday waxaad u malaysaa in baarlamaanka ka hor yimid baarlamaanka Maraykanku waa ka hor yimid arrintaas waxa weeye doodo fara badan baa ka taagan hadda aan usoo noqdo dadka uu magacaabay Trump 2 nin ayuu magacaabay hadda oo si official loo magacaabay nin waxaa la yidhaahdaa Reince and Priebus ninkaasu wuxuu ka dhigtay chief of staff waa ninka xafiiskiisa maamulaya waa ninka ay suu aragtida badnaan doonaan waa ninka mar alla marku xafiiskii baadan arki doono markuu ka baxay uu arki doono waa ninka u samayn doona ballamaha waa ninka go'aanka iskale cidda ay Trump kulmayaan iyo cidda uusan la kulmaynin ninkaas ayuu magaca ninkaasu ka mahari jirin campaignkii nin berberkiisa mar walba taagan buu ahaa wuxuu ahaan jiray ninkaanu markii horena jeermaanka xisbiga mataqaanaa republicanka ayuu ahaa waa nin xisbiga aad ay isugu dhow yihiin haddaad qaabka uu wuxuu magacaabo haddaad u fiirso ninkaa waa nin uu isleeyahay armow adiga iyo xisbiga isku keen xiraa waayo sidaan la soconnaba xisbiga iyo waa kala dhinteen iyo Trump oo waqtigii kaabeenka lagu jiray ayay kala dhinteen xisbiga in la saaxiibeysiiyo oo dib loo soo celiyo ninkan Reince waa nin haddana galaangal u leh ninka haysta baarlamaanka Paul Reince la yidhaahdo oo Trump aad ay isugu dhaceen marka halkaas inuu heshiis ka raadinayo oo waxay ku cadaynaysaa ninkan oo magacaabo ah ninka isku xiri doona Oval Office-ka oo ah meesha xafiiska isagu fadhiyo iyo Capitol Hill oo ah baarlamaanka mataqaanaa senatorradu fadhiistaan ninka labaad oo magacaabay waa nin la yidhaahdo Steve Bannon waa nin aad xagjir u ah Reince laftiisu waa nin xagjir ah xagjirku waxa weeye nimankan waa niman aaminsan cadaanka white supremacy waxaa la yidhaahdaa bay aaminsan yihiin waxay aaminsan yihiin in jinsiyadda cadaanka ay tahay jinsiyadda adduunka ugu mudan inay tahay mataqaanaa jinsiyadda kuwa kale loo baahan inay u shaqeeyaan waa nin midda kale ah anti-establishment anti-establishment waxa hadda jira in la baabiiyo qaabka hadda ay wax u socdaan inay qaab qaldan tahay oo wax walba oo hadda jira qaab cusub loo sameeyo ayuu aaminsan yahay ninkaas wuxuu ka dhigtay chief of strategy ninka strategy-da dhisaya Steve Bannon hadda wax yar daawadayaasha uga sheego Steve Bannon waxa weeye waa nin xagjir ah waa nin filimada samayn jiray waana ninka caqliga ka dambeeya doorashada Trump waxaa lagu tilmaamay waa nin garanaya dadka waxyaabaha lagu kiciyo waxyaabaha ay xiiseeyaan qaabka dadka loo siro
حق السياسه مركا ونكا اسغنا و هو كدغت غرب كيسه بيد غرب بيد غرب بيد هو كلمه لو اسدين وها لا رجينيا رغا سو سودا قار كميدا ايا لا مغعابي او لا فيليو نيوت كينغريش ايا كميدا او اهان جيري نكي سبيكر كا البرلمان كاهان جيري وانا اسغنا حق جيرا رودولف جيلياني با كميدا نكي متقانا نيويورك بلاد كاهان جيري جيف سيشا با كميدا نكي نيو جيرسي اسغنا مايك كاهان جيري كريس كريستي با كميدا وها كميدا نكي لرا بين كارستا نكي مدوباي دكتور كقلينكا سارة بالين با كميدا او اهغبني لتر تيميس جون ماكين ان كل هوره ماركا سياسه سوا عده وها عده اي رغ غرب كبيكتا او وليبا فوق inuu meesha ku soo aruray ayay u eegtaa waa tahay engineer iyo maasantahay kulli mareekanka iyo waxa ka soo kordha waa la socon doonaa iyadoo wali mudaharaadyada iyo dhibaatooyinka ay taagan yihiin oo buuq fara badan wali doorashadii ay ka dhalatay ay jirto midda kale muhiimka waxay tahay markii la doortay Trump inta aan la dooran ka hor hadalladii uu ku hadlayay waxay dhaawaceen baa la leeyahay NATO iyo midowga Yurub oo saaxiib Mareykanka la ahaa laakiin xilliga waxay isku qancinayeen in Trump aanu mudnayn in la doorto aan uusan soo bixi doonin maadaama hadda Trumpkii ay waagi arkeen uu soo baxay midowga Yurub Brussels ayay kulamo ku yeesheen wasiirada arimaha dibadda iyo gaashaandhiga maalintii shalayto kolay arinta ugu weyn ee saxaafadu hadal haysay waxay ahayd Yurub inay hadda ka dib sameysato ciidan iyaga ay ku mideysan yihiin oo amniga Yurub ilaaliya oo Mareykanka ka madax banaan waayo muddo Yurub waxa ilaalinaya Mareykanka gaashaanbuurta neetana dhaqaalaha ku baxa saddex meelood meel Mareykanka ayaa bixinaya waa tii Trump uu yiri arinta ma shaqeynayso cid walba oo gaashaanbuurta neeto lagu ilaaliyo waa in qaybteeda kaga aadan dhaqaalaha ay bixisaa marka dawladdu liita ayaa jira oo gaashaanbuurta neeto ku jira oo Yurub tabari ka yimid marka arimahaas oo dhan waxay keeneen in Yurub imika ay u muuqato Mareykan ma jire isku tasho marka xiriirkooda Mareykanka iyo Yurub sidee buu noqonayaa Trump marka uu yimaado وسؤال هذا يادو في عن نداره رطور تبركة شيغو بلوي انترهير يوروب مسيبة أسوه يتك مروغة يكونو ليهين مانتاي ويكون شوغا مروغة داسي أغد داران الوحي تهي ترام أو آن الله إسلاحين مرلما مدحوينو نغدونا إنو يمادا ميشا وي هذا الله حنحن بالله إسو تور حقي سنوا كي يمادين وحا كميدا هيد هذا الله دا عادي آد شلح حتى يوروبين يونو كان لغاها اللي إنو بالجمع وكشيغة تورير waa macnaba kala hayn siyaasadda Brussels tani waxa la sheegayso wax macna weyn ku fadhin waxyaabaha aad iyo aad murugada ugu siday waxa weeye NATO oo uu yiri adeer realde lacagta qaybtiina la baxa Mareykanka ayaa dhaqaalaha ugu badan bixin jiray inaan suurtagal ma aha ayuu yiri Trump inaan wadamo daafacno qarashkana anagu aan bixin wax suurtagal ah ma aha marka horta arrimahaas masiibo weyn bay ku noqdeen saad sheegtaba sidii shalay shir baa ka dhacay magaalada Brussels laakiin shirka shir baa ka horreeyay waxaa jirtay axaddii Jarmalka oo ah waddanka ugu badan aad iyo aad nervouska uga noqday arrinta Mareykanka aadna ugu xiraa Mareykanka dhaqaalihiisa oo dhan uu ku xiraa wuxuu isugu yeeray wadamada reer Yurub axaddii in wasiirada arrimaha dibadda horta kulmaan shirkaas uu fashilmay waxaana fashiliyay Ingiriiska Boris Johnson oo diiday inuu tago iyo Faransiiska oo asaga iyaguna wafti hoose u diray oo wasiirkii arrimaha dibadda diri waayay sababtuna ay tahay ayagoo ka lug dambeedinaya bal dhowraya waxa horta bal washta ka soo baxa shirkaasi la rabo ma dhicin laakiin waxa kaloo iyaguna aan imaan wadanka Hungary iyaguna way ka lug dambeediyeen Jarmalku wuxuu aad iyo aad ugu ololeynayaa in ciidan reer Yurub la dhiso oo aan Mareykanka la isku hadlayn arrintaas reer Yurub lafteedu iskuma raacsana waa lagu kala jaban yahay waxayna ka mid tahay arrimihii markii horeba uu ka diday Ingiriiska oo Brexit-ka keenay markii ay yiraahdeen ciidan la yiraahdo European Army ayaa la dhisayaa Jarmalka iyo Faransiisku soo jeediyeen marka shalay shirkii lagu kulmay waa la isku raacay horta in Yurub ay waxyaabo badan isku tashan doonto laakiin haddana Washington isha lagu hayaa hadallada qabowna xagga waa ka soo socdaa waxaa jirta ninka la yiraahdo Trump
war hal isugu buu yiri oo hadalladii markii hadda la wareysanay wuxuu yiri dadku waxay isku dayeen inuu dajiyo inuu cool down gareeyo in ma taqaana siyaasadiisu ay u sii kululaan doonin sida uu hadlayay waa tahay marka ma laga yaabaa Yurubiyanka inay ka maarmi karaan Mareykanka sida la og yahay Mareykanka dalal waaweyn oo Yurub ayuu saldhig ku leeyahay waa ilaalinayay isagoo inta badan ka ilaalinaya Ruushka oo mar walba isagu ku xadgudba sida la sheegay wadamada Yurub oo baqdin ay ka qabaan marka ma isleedahay Yurub Mareykanku way ka maarmi doonaan haday isku tashadaan سؤال آدي أدوان أسوي نظاره وحا حالتا حقيقة وغول غول كوين الرير يورب قاسة تشار مالك هاي استا وحا يتهاي ودك الروشكا أي حكومة دي أوباما آدي آد لوغو قادة دقال سياسة ديت يولي ما مد ملتري وحدو ده الروشكا أي يورب لانا حيضو بن عيدا ما لا وضا ديگا عنا قبلتين آدي آد وكلول ونقاليه الروشكا جيل بحر الكوكو نفطينا والا ساري charbalku wuxuu ahaa wadanka ugu beec mushtarka badan ee ruushka ee charbalku waa wadamada wuxuu wadanka koowaad weeye ee wax soo saarka xagga mashiinada xagga baabuurta ee xariir fiican buu ruushka la lahaan jiray wixii oo dhan xukuumadii Obama ayaa laad ku dhufatay cuna qabatay intii bay charbalku safka hore ka noqdeen marka buraala dilaaca ugu weyn ee horta ee reer Yurub kor yaalla ee reer Yurubna marka ku leeyahay mar walba charbalka waxaan u soo hadal qaadayaa waxa weeye waa wadanka ugu muhiimsan meesha ugu awoodda badan ugu dhaqaalaha badan wixii dhib ay yimaadana asaga ayay ku dhacaan inta badan marka waxaa dhacday in ninka la yidhaahdo Donald Trump inuu taleefan kula hadlay ninka haysta wadanka Ruushka Putin markiisii horena hadallo waa wanaagsan ka sheegi jiray waa wada shaqaynayaa buu yiri Putin waa soo dhoweynayaa buu ku yiri waxay yiri wada hadalladaas uu dalalo shalay la wada hadlay si facab u dhaceen baa leeyahay sida uu TV-ga Ruushku soo wariyay arrintaas marka waxay tahay daba sidee la isu waafajin doonaa Ruushka oo cuna qabateyntii reer Yurub saareen iyo tii Mareykanka kuba saaran tahay iyo Donald Trump sidaan u hadlay uu leeyahay Ruushku waba soo dhoweynayaa Syrian waa ugu gacan bannaynayaa iyo meelihii uu ka dagaalamayay cuna qabateyntiina waa kulli in laga qaado qasab bay noqonaysaa marka marka arrimahaas sida isu waafaqi doonaan waa arrimo u baahan in isha lagu hayo waana arrimo aan hadda runtii la saadaalin karin waa tahay wixii arrintan Mareykanka iyo Yurub ka soo kordha barnaamijyadeenna soo socda aynu arrimaha caalamka kaga hadlayno ayaan ku soo qaadan doonaa arrinta kale ee muhiimka daawadayaal waxay tahay siduu noqon doonaa xiriirka waddankan Britain iyo Mareykanka Donald Trump doorashadiisa kadib sida la xusuusto baarlamaanka waddankan dood kulul ayuu ka yeeshay in magaalada London aanu iimaan karin Donald Trump markii ugu horeysay ee uu isku dayay in uu sameeyo uu wax ka sheego dadka muslimiinta oo ma iimaan karaan uu yiri haddaba David Cameron oo xilliga ahaa ra'iisul wasaaraha waddankan Britain oo aad uga caraysan hadallada Cameron ayaa ka mid ahaa dadkii soo jeediyay in si xun uu u dhaqmay ninka la yiraahdo Trump isagoo ku tilmaamay stupid iyo wrong taasoo hadda la isweydiinayo Trump hadda waa madaxweynaha waddanka ugu awoodda badan Mareykanka xaaladda waddankan Britain oo baarlamaankiisa ay mamnuuc inay mamnuucaan ay u shirayeen inuu London yimaado sidee bay noqon doontaa aan wax yar idinka xusuusiyo hadalkii David Cameron uu sida ba'an ugu weeraray Donald Trump markii uu yiri muslimiinta waan ka joojinayaa Mareykanka inay soo galaan We are one of the most successful multiracial, multi-faith, multi-ethnic countries anywhere in the world. There's more to do to build opportunity and fight discrimination. Now, I agree with her that it is right that we exclude people when they are going to radicalize or encourage extremism. I happen to disagree with her about Donald Trump. I think his remarks are divisive, stupid, and wrong. And I think if he came to visit our country, I think he'd unite us all against him. Leading this debate. I'm going to start by Engineer Abtidon waad maqlaysay hadalladii uu ku hadlay David Cameron iyo baarlamaanka doodii ka socotay in baan la saaro ama la mamnuuco
ninka Donald Trump oo xilliga markuu musharax ahaa hadalladii ugu horeeyay uu ka hadlayay ay ka mid ahaayeen muslimiintu waa ka mamnuucaya wadanka Mareykanka hadaan madaxweyne noqdo marka hadda ka waran waa ka soo hadalnay ilaaqaadkii Yurub guud ahaan iyo Mareykanka sida uu hadda yahay iyo cabsida Trump ay ka qabaan in xiriirka uu dhibaato u geysto Britain oo saaxiib dhow la ah marka loo eego Yurub Mareykanka iyaga xiriirkooda sidee buu noqon doonaa ninkan waa ninkii baarlamaanka wadankan xukuma uu dood ka yeeshay hal laga mamnuucay wadankan inuu yimaado horta Donald Trump horta cid aysan afkiisa uusan gaarin lama arko iska badaa wadamada waaweyn ee Soomaalidu iska tabcaan xataa afkiisa waa gaaro masiibo weeye ayuu ku tilmaamay marka horta Donald Trump hadalkiisa meel kasta waa gaaray waxayna keentay in baarlamaanka Ingiriisku saad u sheegta horeba laga fariisto arrintaas oo dood laga yeesho waxay keentay in mataqaana kadib marka uu yiri magaalada London waxaa jira qaybo no go area ah oo islaamiyiin dadka muslimka ah ay aan loogu geli karin arrintaas Boris Johnson wuu ka carooday wuxuuna ahaa Boris Johnson raggii u ololeynaya in wadanka laga mamnuuco aan ninkaaba loo ogolaan meesha waxaa kaloo jirta saad adiguba u sheegtay waddanka Mareykanka iyo waddankan Ingiriiska xariir dhow baa ka dhexeeya oo xariir dhaqan ah xariir luuqadeed ah xariir walaaltinimo hoose ah oo aad isku xiran waxaa kaloo dhacday arrintii Brexitka Ingiriisku ka bixitaanka Yurub Donald Trump wuu taageeray qolada bixitaanka u ololeynaysay ayuu barbar istaagay isaguna hadda marka uu ku jiray kaambeynka waxaa u tegay Nigel Farage oo ah guddoomiyaha ku meelgaarka u ah xisbiga UKIP ahaa ninkii safka hore kaga jiray sidii Ingiriiska Yurub looga saari lahaa dhowr jeer buu ka hadlay Donald Trumpna wuxuu ku tilmaamayba doorashadiisa Brexit plus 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 buu yiri waa dhowr Brexit oo kale lamid noqon doonta haddaba Nigel Farage ayaa ugu horreeyay nin siyaasi oo Ingiriis u taga arrintaas dalbaha xun bay ku noqotay taariikh sabay maalmahanba waa la isla dhexmarayay saxaafadda Ingiriiska oo aad u afdheer laakiin waxay tiri Theresa May xafiiskeeda waxaa laga soo sheegay inaan xariir hoose hore u wada sameynay asaga dhibaatada Nigel Farage hortiis arrimaheennu ay si fiican u socdaan runtii Ingiriisku waa ku xiran yahay Mareykanka Mareykanka la'aan tiri Ingiriisku waa u shaqaynayaa iska yarba marka nin kastoo iyo shaydaanka ugu weyn hadduu soo fariisto Oval Office-ka Mareykanku waa wadanka Ingiriisku waa wadanka ugu horeeya oo gacansaarka la yeelan doona waxaad ka arkaysaa siyaasad isbedbedelka dhaqsaha badan ee Ingiriisku isla markiiba u fakaraan si ula qabsadaan markaba Oval Office-ka ninka soo fariista inay mataqaanaa aw noqdo nin hoggaanka u qabta siyaasaddiisana ay aqbalaan si kastay u xun tahayba marka taa waxa weeye walwal badan kama imaanayo Theresa May way sheegtay waxayna noqon doontaa labada biloodood ugu soo horreysa marka uu xafiiska fariisto siyaasiga ugu horreeya u tagay noqon doonta sida saxaafadda waa tahay injineer waa maadsan tahay adoo noogu sii jiri doona barnaamijkana waa noo sii socon doonaa daawadayaal waxaa noo soo socda arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladda wadanka ciraaq magaalada Mosul sidaa la socotaan muddo bil ku dhow ayaa ciidanka ciraaq oo dusha sare Mareykanka iyo xulafadiisu ay ka taageerayaan waxay doonayaan inay magaalada ka qabsadaan kooxda isku magacowday dowladda islaamiga wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in magaalada weli foodi la gelin laayahay inkastoo dhinaca bari iyo dhinaca galbeed magaalada ay ciidamadu ka taagan yihiin oo xaafado ku dhow-dhow ay galeen hase ahaatee muddo waxaa jiray arrin ku saabsan in la sugayay cajaladaha ay soo duubi doonto kooxdan isku magacowday dowladda islaamiga haddaba videogan waan iyo warbixintan Ciraaq iyo arrinta ka bixida Ingiriiska halka ay marayso waan gudageli doonaa inagoo si weyn idinkugu faahfaahin doonaa balse waxaynu ku yara hakan doonaa qadar yar oo xayaysiina waa isku soo noqonaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha
in laga helayo tubada caloosha la galiyo in laga helayo tubada xagga damba lagu fiiriyo oo laga helayo ma aragti wadmaha wax lagu baaro ee qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninki daneynayo inuu meeshaas ii yimaado haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan wadanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaad adduunyo maashood raadisay macaankeeda mar hadaanad lahayn maskax ku adeegto kumarisa marinkaada ma calaash weeye noloshee macno yeelan mayse ma huraan wadagtaade maalmo ku nasan liido beach resort. Ruuxda dhismahan ku maqoorshay waa guriyo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataane is caruusiya habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort maqaayad cunadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanta naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay Lido Beach Resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto Lido badda mawjadeed iyo layd iyo Mombasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabayn iyo jacayl milicsiga il qabad kale ka maydha daalkii hayay Lido Beach Resort adeega aad ka helisid waxaa ka mid ah internet xawaaro sareeya iyo airpodka laga soo qaado lagaguna celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madhaafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag Lido Beach Resort Lido Beach Resort waxa uu ku yaallaa magaalada Mombasa raaxa ee waddanka Kenya hadda ka booking gareyso internetka amaba kala xiriir ciwaanada kuu muuqda waataay daawadayaal isu soo noqod wanaagsan markan waxaynu soo gaarnay qaybii ugu dambeeyay barnaamijka bandhigga oo maanta oo talo talaada inuu aad ugu faahfaahino caalamka iyo adduunyada waxa ka socda haday yihiin dhinacyada siyaasadda dagaalada iyo mashaakilka iyo horumarka intaba markan waxaynu galaynaa waddanka Ciraaq daawadayaal sida aad la socotaan waddanka Ciraaq muddo bil ku dhow ciidankiisa oo kumanaan gaaraya waxa ay weerareen magaalada Muusil ciidanka waxaa la socday ciidamo kale oo shiica ah oo milishiya korna Mareykanka ayaa ku hoggaaminayay ciidankaas waxaa la socday wariyaal ajaanib u badan oo loogu talagalay in shiicada tirada badan ee weeraraysa magaalada Sunniga Muusil in dhibaatada aan loo geysan dadka ilaaliyaan laakiin wararkii ay soo direeyeen waxa ay ahaayeen kulligood hal dhinac sida idin muuqata cajaladan videoga ah waxa soo diray kooxda isku magacowday dawladda islaamiga cajalada waxay ugu magac dareen waa Cabdullah ama Yabohi Alle waxaana ay muujinayeen khasaaraha bisha ay u geysteen ciidankii ay la dirirayeen ee Ciraaq ee soo weeraray magaalada Muusil videoga waxaa sidoo kale lagu cadeeyay inay jiraan dhalinyaro sunniyiin ah oo magaalada degan oo aan dawladda islaamiga ka tirsaneen balse hubka u qaatay inay guryahooda iyo ehelkooda iyo dadkooda difaacaan maadaama shiicada weerarka ku soo ah magaalada Muusil la ogaaday inay tacadiyo fara badan ka soo geysteen magaalooyinka Falluuja, Ramadi, Bacquuba iyo meelo kale oo ay horey cagta u soo mariyeen taas waa midda keentay in reer galbeedka oo dagaalkan abaabulaya ay wariyaal badan raaciyaan si khasaaraha iyo dhibta ay dadka u geysanayaan loo soo tabiyo waana lagu qasbay wariyaasha inay taangiyada fuulaan hase ahaatee iminka cajaladan waa Cabdullah ay ugu magacaabeen kooxdan ayaa laga sii daayay telefishinka af carabiga ku hadlay Al Jazeera waxa ay ku muujinayeen waxay sheegeen baabuurtii ismiidaaminaysay dhammaantood in ay beegsadeen wixii loogu talagalay iyagoo u jeeda in ay burburiyeen taangiyo iyo ciidamo
أسكرت يو دقاليها الكودنا وحا أي وطان قلب عسريا أو تانجيا دا مركي بطلالين ايا سيدا أي فيديو غا كوموشين ايان وحا يشيغين دقالك مدودة بلشا يسعودي إني بربريين إلا بقول إيا دور يطبان بابورتا همر كالو يقانو تانجيا فرابدان عيدا فرابدان أي لايين وحا يشيغين إن تردو دو إياغو أي تهي إلا شنكون أو دقاليها وحانا أي شيغين إن قدد بدن مغالد أي كقوديهين قدد كقاركود lagu xabaalay baabuuro iyo waxyaabo qarxaya inta badan dadka ka dagaalamaya magaaladana ay doonayaan in ay dhintaan ka hor inta naftooda aanay dhiibin hadaba magaalada caynkaasa sidee bay suuragal u noqon kartaa si fudud in gacanta lagu dhigo injineer waxa ka mid tahay aqoonyahanka aad ula socda arimaha caalamka falanqeeya dagaaladan Iraq aad ula socday muddo barnaamijyadana naga qayb galay فيديو غان عصوب داون الشيء محوكو موشنية محا أرنتو كبدل إسابة سلا هذا هاي أرك تدي هراء ولقى قبي أركن هرتا نداروا مرة وضع ما تصدق هاي وأنا سؤال في عنو أباهن الشباب وافي لقى بحيو فيديو هن هذا الصوب هاي وهو حقيقي شنية وحن رولتا هي كروك يلا وحن رولك يلا أيو حقيقي شنية تدق صوب بندقية sida la socodaba muddo waxa la isku dayay in xagga saxaafada laga caburiyo oo aan dagaalka run laga sheegin waxa garoonka gudaha ka dhacayna aan dadka adduunka loo gudbinin fiidiyahan marka wuxuu noo tilmaamayaa inaanu dagaalka magaalada Mosul dagaal sahlan ahayn wuxuu tilmaamayaa nimanka sida la sheegay inaan looga gacan sarreyn wuxuu tilmaamayaa inay nimanku niman ma taqaanaa dagaalka farsamooyin cusub oo adduunka ku cusub la soo baxay ay yihiin farsamooyinka ay Daesh ku dagaalamayaan hadda wax kaga soo qaado waa horta waa very sophisticated waa farsamooyin aad iyo aad ma taqaanaa halis u ah aan la ogaan karin midda ugu horreysa waxay tahay in ay marar habaabiyaan dagaalka nimanka cadowgooda kasoo horjeeda ee ciidamada ciraaqiinta ah ama kuwa cirka kala dagaalamaya ha ahaatee inay goobo kale weerar ka sameeyaan istabajoog ah si ay uga sii jeediyaan cidhaha iyo dagaalka Mosul lagu hayo waxay kale sameeyeen baabuurta isqarxiyana waa diyaarsadeen raxan raxan iyagoo oo raxamo kala duwana oo baabuurta isqarxiska ah na waa u diyaargaray waxna dhulka ay geliyeen waxna iyagoo socda ay galaan waxay kale u diyaarsadeen tunnelo dhulkay qoteen meesha laba sare iyo xoogaa bay haysteen dhulka ay qoteenna waxa weeye dhulal aan loogu geli karin oo cidda damacdayna meesha soo aado dee wax sugaya garan maayaan laakiin nimanka magaalada ku jira oo gobolka ku jira waxa kusoo socda way arkayaan marka waxaa kaloo haystaan dad nafto horeyaal ah oo jannadoon ah oo naftoodii meel soo dhigtay oo inay maanta dhintaan jihaad ku dhintaan iyo inay maanta mataqaanaa kale ay u doorato inay jihaad ku dhintaan marka fiidiyahaasu wax badan ayuu banaanka soo dhiga dadaaro waatay ciidanka Iraq waxay wataan hubkii casriga ahaa ee ugu dambeeyay ee Mareykanku farsameeyo haday tahay taangiyada Hammer la yiraahdo iyo hub kale iyo qalab kale oo casri ah cirka waxaa ka wehelinaya Mareykanka iyo xulufadiisa oo dagaal ku haya duqeynaya kooxdan muddo bil sidee ugu qaadatay ciidanka tirada inta leeg hubka wata oo cirkana ay ka caawinayaan diyaaradaha adduunka ugu casrisan in magaalada la geli laayahay waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan marka ugu horreysa horta ciidamada meesha lagu soo weerartay waxay gaarayaan balin ilaa 100 kun oo ciidan si fiican waa u hubaysan si fiican waa loo qalabeeyay laakiin waxaad u malaysaa kooxda Daesh inay yihiin niman naftooda horeyaal ah niman dagaalka aad iyo aad ugu diyaar garaysan inay yihiin midda labaad oo loogu geli laayaa waxay tahay ciidamadan huwanta ah ciraaqiinta iyo waxa la socota maleeshiyada shiicadaada la socota oo niman iyaguna xag jir ah sida ay kuwan xag jir u yihiin iyaguna xag jir u yihiin waxay iyagu ma laha tababarka iyo khibradda dagaal ee ay nimanka Daesh leeyihiin ma laha waxaad ka arkaysaa goobaha la isugu yimaado intaan xoogaa marka la isfood geliyaba in markiiba ay kala didayaan bal arkaysaa marka waxay ila tahay aniga
meesha la leeyahay bilaa meesha lagu qaban doonaa sanadaha soo socda inaan la qaban doono. Midda labaad, horta dadka meesha ku baaba'ayaah waxay yihiin dadka shacabka ah, waayeelka, caruurta, dumarka, duqeymahan cirka wax laga duqeynayaana. De horta diyaarad dhul laguma horeeyo, waxa weeye diyaaraduhu waxay ku fiican yihiin meel ciidan jooga, in ciidanka la jilciyo, in qalabka iyo raadaarada iyo laga baabiiyo maaye. Magaalo horta diyaarada wax lagaga qaadi maayo, oo taas de waaye arrimo fiican baa loo leeyahay dagaalada. Laakiin waxay ahayd ciidamo tababarka niman kale ay leeyihiin oo kale leh, oo haddii ilaahayda kadi leeyahay dhufeysyada ugu geli kara, oo haddii ilaahayda kadi leeyahay godadka geli kara ayay ahayd. Laakiin niman kale lama hayo sida muuqata. Waa tahay injineer, waa mahadsan tahay, bal aan aragno dagaalkan oo marba marka ka dambaysii xoogaysanaya, iminkana u eg in marka gacmaha la iskula tegay waxa uu ku dhammaado. Barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaasha bal ugu soo gudbin doonaa haddii Alla wadeli karaan noqdo. Ugu dambeyntii injineere, waxaad degan tahay waddankan Britain, weliba waxaad ka mid tahay dadka u ololeeya ama hormuudka u ah bulshada Soomaalida, gaar ahaan magaalada Sheffield ee aad degan tahay. Kabixiddii iyo hawsheedii waad la socotay miidiyaha, aada baad ula socotaa. Dad badan waxay isweydiinayaan, Ingiriiska waa tii ay yidhaahdeen Yurub waa ka baxnay, halkee bay hawshoodii maraysaa? Ma xoogaa ma dibay u dhigeen? Ma la degdegayaa? Hawsha maxaad kala socotaa? Nadaaro, waad mahadsan tahay, arrintaas waa arrin annagoo dhanna wada taabata. Runtii waxa weeye Ingiriiska horta Yurub wuu ka baxay, taas su-aal kama taagna. Waxa la ysku hayana taa maaha. Waxa la ysku hayaa maantay oo dood weynu ka taagan tahay qaabka looga baxayo Yurub iyo waxa la yidhahdo terms and conditions, sidee looga baxaya, maxaa Yurub sideedana waxaa yaalla suuq aada u ballaaran oo beecmushtar oo furan, aada u furfuran oo la diyaargareeyaa yaalla. Sidaan ula soconnana, waddanka Ingiriiskaahu waa waddan ku baraaray runtii suuqa Yurub. Haddaba waa laga baxay Yurub, xaggee la aadayaa? Warar baa soo baxaya aada u kala duwan. Saa la socotaba weeggii hore waa tii maxkamadda laysla tegay sare, gabadha u dhalatay dalka asalkeeda uu kasoo jeeda dalka Guyana, Gina Miller, waa tii maxkamad saartay in aan Article 50 aysan gabadhan Theresa May aysan tirigargarayn karin oo ay tahay in baarlamaanka la geeyo. Waxaa la ysku haysaa waa qaabkii meesha looga bixi lahaa. Arrintaa way ku guulaysatay. Nimanka maxkamadda sare waxay soo xukumeen in baarlamaanka la geeyo, laga doodo qaabkii looga bixi lahaa, istaraatiijiyadii looga bixi lahaa, wixii noo bedeli lahaa suuqa iyo qaabka mataqaanaa dhaqaalaha uusan mataqaanaa Ingiriisku ee hadda sii socda iyo baanka jabay ee dhulka yaalla loo soo kabin lahaa. Theresa May go'aan bay qaadatay cad, waxay tiri abiil baa ka qaadanaynaa, waxaa arrintaa loo gudbiyey maxkamadda sare, Supreme Court-ka ayaa loo gudbiyey. Dood weyn baa arrintaa ka dhalatay. Dooda ugu daran ee ka dhalatay waxay tahay kow, in gabadhii horta maxkamadda geysay arrintan in saxaafaddu ku kacdo oo loo la yidhaah waa lagu dilayaa, oo lagu yidhaah mataqaanaa wadaniyad batihid, oo la yidhaah mataqaanaa bixitaankaad kasoo horjeedaa. Nimanka bixitaanka u ololeynaya waa niman aada iyo aada aggressive u ah, aada iyo aada wixii taataabta ka dagaalamaya. Iyadu waxay leedahay anagu bixitaanka kama soo horjeedo, bixitaanku waa fiican yahay, laakiin waxaan rabnaa si sharaf leh inaan ku baxno meeshaan aadayna inaan maqaano. Warar cusub baa hadda soo baxaya oo sheegaya Theresa May inay awooddii wasiirada kala wareegtay oo ay rabto go'aanka ka bixista iyadu inay gacanta ku qabsato. Wasiiradii bixitaanka ee Yurub loo xil saaray oo uu kamid yahay Boris Johnson oo arrimaha dibadda jooga, uu kamid yahay Davis Davis, oo uu kamid yahay ninkale Liam Fox, oo kamid yahay Haman oo dhaqaalihii hayay, iyo ra-iisul wasaare qoorta isugu jiraan baa layidhi. Warar cusub hadda soo baxay weeye. Sababta qoorta la isugu jirana waxay tahay qorshe cad oo looga baxay Yurub ilaa hadda lama hayo. Waxaa kaloo soo baxay in loo baahan yahay ilaa 500 oo projecti in la abuuro si Yurub ka bixitaankeeda loo sahlo. Waxaa loo baahan yahay la yidhi 30,000 oo shaqaalaha oo cusub oo ka shaqeeya diyaargareeya qaabkii bixitaanka. Heman oo ninka lacagta haya wuxuu yidhi dadkan lacag uma hayo, projectiga lama bilaabin. Arrin kale hadda soo liigarowday oo cusub oo maanteedaan saxaafaddu ay qortay oo ah cabinet-ka oo dhan inay arrintan isku haystaan, ayna ilaa hadda wax istaraatiijiyada lahayn.
تاريسة ما يلاكي واحد تاجة تعيده بيش مارس واتريجر قرينا يا لكن ما يتريجر قرين كرتو إلا إيو سوبريم كورت وعيقو عام كرتو تاسوتال قاسي كحرنتا أهريك لا عيده رميشة كنال بارلمان كي وكالة جبعي صد إلا ما وكالة جبعي وحو وكالة جبعي قار حق جير بحيطان كرما هار بريكس بوحان ليدان إن سن بخصا اللوغة بها ميشة إيو ما تشورتي بارلمان كي أولي ورتم بريكس كوا وضا قادر نوع محوما أو لبت دي دينا لكن قام كيكو بحاينا دولتهم هي استراتيجية هاي صح هنوشكتو وهي أنكو قبلنا يورو ماشي عن كهيلين هنوشكت بعمشة كمشو عادي هنوشكت قام كأي رتوح وعيادنا وهي وين قرصنا يسا أخلص اتحادا أو نبع عيادنا مشكلة أيا نظارو ماشي تعالى وهي تهي أيان وتد شركة النزان أو رتيني كم قول توقف دكار بابور تسمى يسا هالشيء صوصا قرصودي على لقلا هالشيء كاسوحو يا إن الله ما حطي ولا قري شركة دي هو وينا أوكله أي واحد تاجيه وين أنا جرى أمامه شيء نرجع أمامه شو كان جورينا مركز السياسة دي كبحثته مال آدي آدي حلس وهاي مرسا أرنتها سواه كانت ول وين أي واحد مو كانت بعمشتركة هي معيشة أو ترتيب هراء كل شيء صعطة ما لنا هنا جوري ول بلقى دريم الدور مركز واحد رجعنا ناس أنا وأنا كل أريد صادع اللي قطع إن لسوس بيشون دوره إن لو ضفر صادع هلا البرلمان ك حتى أهل هاد بتقال الدولة حتى أهل الحسبية ده إن تلا وضع فرستو استراتيجية في عن الله جبحه يو وهكلون أنكاء اللو برايم نصر قاتي إنديا تقطعي إنديا واحد كفيل يسي إن قام فرن الجسر دويه أو اللي رهدو يربع نجع دي بدرين لكن كلام يقول من هندو واحد بضم بيتبان يان واحد يرهدين حتى الدولة سالنا بعمشتر في عن وضع سمينه في سياسة ما فضوده ويا واجي أي هم أفسك تشوك تتريس مي هندي صفع ولا ما ينقمن أرتدوا دي وحبرشها كانوا أمانس أي في سياسة كحيرت عيل هوري قبين واحد تاجين أيقونا في سياسة إنه في سياسة مشاكل كي يجريش كوماتي أيور مقع على ذا يا هل بليون وهندي اسمه سو تيكرا أرنت أسرع وأرن كله وأيدورا تاريس مي رنتي لقط كل نكتي مركا أرتشين وحفيها لكن سياسة دول اسكون كي يهاي إنجليزكا ولنا أف بفر من مدارهم وتهي انجينير احمد ورسمه ابتدون او برنامج كا ايغلا قيب قادانايي اسغو جوغا مغالدا شيفيل اي ودكن بريتن توسنا اسكاب كوغو جيراي انجينير او سلامينا اد باد ما سنتاي داوديال برنامج كي او غبي اهانتي مانتو او كلي او تراادا اينو كو فاقيدنو عالم كا يو وخيابها اوغو واوين اي سو كوردا انتا اينو كو سو غبا غبينينا برنامج كا وحا إغلا قيب قاتا إنجينير ورسمة أحمد ورسمة أبتدون إيو فرسمة دي بو عمي إنتا عن مركلة برنامج كان لميدا كوكول ماينو وأنيقو نظارة وإذن الله سيدا أيو نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, hore waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado. haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halka lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. waxaad adduunye maashood raadisa macaankeeda mar hadaanad lahayn maskax kuu adeegto kumarisa marinkaada maa caleysh weeye noloshee micno yeelan mayse ma huraan waa dadtaadee maalmo ku nasan liida beach resort quruxda dhismahan ku maquurshay waa guryo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh sariiruhuna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore bal milicsoo dheeha mataane iyo iscaruusi iyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen lida beach resort maqaayad cunnadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kaba go'ayn maanta naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay lida beach resort meelba waa cayno maqsuud markaad joogto liido badda mawjadeed iyo layd iyo mombaasa xeebteed cagaarka muunada leh mar qura martidii tagtaa marxabayn iyo jacayl milicsiga ilqabad kale ka maydha daalkii hayay lida beach resort adeega aad ka helisid waxaa ka mid ah internet xawaaro sareeya iyo arbadka lagaa soo qaado laguguna celiyo intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha madhaafaan adduun baa meesha yaalle mar uun ila arag lida beach resort lida beach resort waxa uu ku yaallaa magaalada mombasa raaxa ee waddanka kiya hadda ka booking gareyso internetka amaba kala xiriir ciwaanada kuu muuqdaa